بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صلوات الله سومالي ذا ملك السجوكتان مقعيقو وإسماعيل أرح وحانا هاي I'm the host of this channel سيدا أنا دين شاكي oo aad channeladeeda kusoo dhageysateen bilowgii hore waxaan bilaabay in channelkan aan horay u wado hadduu ilaahay ka raali noqdo taasna dee dabcan waa in support buuxo laydin ka helo dabcan waxyaabo fara badan ayaan kusoo dari doonaa channelkan oo faa'iido u leh majali dadka Soomaalida ah waxaan ku fikiray markii hore in aan afka Englishka channelka ka dhigo haddana talooyin fara badan iyo asxaab badan oo ila soo xiriirtay waxaan qaatay in luqadda afka Soomaaliga aan ka dhigno maadaama ay muhiimadu ugu weyn ay tahay in dad walaalaheena oo Soomaaliyeed message-ka ama fariinta ay gaarto wahagaag maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo noloshaada dhan bedelayso laba qodob oo kaliya ah dabcan intaan idin soo qori lahaa qodob dhowr oo kala duwan oo laga yaabo xataa inaad yani aad ku wareertaan maanta waxaan idin soo diyaariyay qaabka ugu fudud ee waxa aad rabto ku noqon karto noloshaada idilna aad ku bedeli doonto taasoo aad u fudud waa laba qodob oo kaliya dadku markaad fiiriso adduunka qof walba wuxuu raadinayaa noloshiisa inuu bedelo oo wax ka bedelo qof walba xaalado adag ayuu ku jiraa qof walba nolol asaga barnaamij ama problem gooni ah ayuu wajahayaa qof walba dunida ku nool problemkaasna mid walba midka kale uu ka duwan yahay wuxuu doonayaa inuu helo xalki haddaba channelkan waxaan isku dayi doonaa hadduu ilaahay ka raali noqdo in xalal fara badan problemyo badan aan ku xalino si aan markaasi u noqono kuwo ka taliyo wanaaga bulshada waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob oo noloshaada oo idil aad ku bedeli karayso labadaas qodob waa labada qodob oo kali ah ee qofka noloshiisa hadii uu u aansado ama ay isugu tagto wax ka faa'iideysan karo laakiin hadii labadaas qodob la waayo waxa imaan karayo in ay markaasi dadku uusan horumarkooda gaarin haddaba labada qodob maxay tahay search for opportunities waa inaad raadisid fursad adduunka intaad ku nooshahay fursad walbo sababtoo mararka qaar waxaad arkaysaa qof baa xaaladda ay ku adkaanaysaa wuxuu ku leeyahay no hope for me there is no way but there is a way ma jiro wax la dhaho there is no way because one thing aan idinla wadaagi karaa waxay tahay adduunkan aan ku noolnahay problem ma jiro haddii uusan xal lahayn which means every problem there is a solution for it problem ama dib walbo jiro xal baa jiro xal la'aan ma jiro laakiin dadka inta badan waxa ku adkaato in xalkii ay raadiyaan xaaladdu markay ku adkaato oo meel walbo la iska soo xiro qoys ayay dadkii qaarkood ay gaarayaan taasna waxay keenaysaa in qofkiis dhiibo soo ha is dhiibin nolosha la iskuma dhiibo isku day inaad fursad raadisid adduunka waa u weyn yahay fursaduna waa ay badan yihiin haddii hal way uu ka xirmay oo si ay xaaladda noqotay macnaheedu ma ahan adduunka inuu gabagaboobay fursad kale ayaa jirto waliba fursad kale ma ahan there are plenty of opportunities that are out there marka isku day mar walba fursad inaad ka faa'iideysatid fursaduna ma raadin kartid haddii marka horeba indhihii aad iska xirtay oo aadan ba ku fikireynin waxaad hagaajin kartid maxay tahay marka fiirisid taariikhii dib markaad dadka guusha gaaray oo kale marka dib ugu laabatay taariikhii islaamka dhibaatooyin fara badan soo wajahay xaalado fara badan ay asxaabtii soo mareen nabi maxamed alayhi salaam xaalado adag buu soo maray laakiin haddana solution way heleen xalkii waa la helay problemkii waa la helay marka qodobka labaad maxay tahay search for opportunity waa koobaad laba be ready adduunka guushu waxay ku imaadaa qofku markuu fursad raadiyo fursad helo laakiin haddii ka waran fursadii markaad hesho laakiin adiga aadan diyaarsanayn haddii adigiiba aadan diyaarsanayn fursad waa ma suuragelayso inta badan xaqiiqda waxay tahay fursado way jiraan laakiin dadka uma diyaarsano marka haddii fursadii la helo laakiin adiga aysan diyaarsanayn macnaheedu waxay tahay waa in go'aan iyo adag aad heshid oo fursadaad uga faa'iideysatid haddii fursadii la waayo
laakiin qofka uu diyaarsan yahayna suuragal ma ahan qofka noloshiisa inuu ka faa'iideysto marka labadooda they work hand in hand haddii fursadda la helo qofku waa inuu diyaar garoobo haddii laakiin qofka uu diyaar garisay fursadina la waayo that's a bit challenging as well marka fursadda qofka bini'aadanka markuu helo waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iideysto waliba sida ay tahay inuu uga faa'iideysto fursadaha way badan yihiin laakiin sida loo kala arko iyo sidii usoo kala degdegaan ayaa kala ah marka waxaan rabnaa hadduu ilaahay ka raali noqdo oo qof walba xaaladiisa oo problem oo amaba haysto aan isku dayi doonaa inaan barnaamijyadiisa xalino marka qodobkan kugu soo celiya search for opportunity fursad raadi laba be ready labadaas haddaad diyaar u noqotid wax adduunka ku hor istaagi karo ma jirto no one can stop you from achieving what you want xaqiiqo ah marka laakiin adiga diyaar garow waa ku jeedaa hadda inaad diyaar tahay dhageysanaysid programka si fiican u fahantay waxaan intaadan barnaamijka dhameyn waxaan idin leeyahay asxaabta subscribe the most important to my YouTube development is inaad like isku day like taas muhiim bay tahay sababtoo ah waxay igu dhiirigelinaysaa ama YouTube-ka ay u sheegaysaa in la jeclaaday videoga kadibna dadka kale ayuu sii tusayaa aad baan idin salaamayaa asxaabta maalinka idin wacnaato ciid wanaagsan